bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa anigii oo kusoo noqday hal bundii markaa ebir oo kusoo noqotay waa maanta 14th October waa la iloobaa umalaynaa, laakiin anuu ma iloobin weli. Dadkii dhintay xaqoodii aaway, dadkii la waayey aaway, xukuumaddu yaa la xisaabtantay ma joojinayo. Laakiin maanta muhiimkayga aan u soo galay halkan oo iigu weyn waa gabar la yiraahdo Daahir Socdaal. Gabar la yiraahdo waa na Daahir Socdaal ay horta raggeenna kuuma jawaabo oo dumar baaba tahayba, dumarna dumaraa u jawaaba. Jawaabtiina anaa ku siinaaya waa caytantay, saa rabtidaa u hadashay, waxaad rabtidaa ku hadashay, aad bahadashid oo caytantide, maxaad dumarka aad caynayso, maxaad dhaantaa, maxaad ka qaadi kartaa? Waayo midda meesha laysku haystaba, maxaad ka qaadi kartaa? Uf, waa uraysa hadda, waa qaraaraa kaa keenaya. Naag gabar gidiroo uraysa xaggee ku aragta? Naag gabar gidiroon karti lahayn xaggee ku aragta? Gabarna waad faaninaysaa, gabarna waa cayne oo waa ku kaambeyn garayne, oo gabdhihii Soomaaliyeed qabiil kamid ah Soomaali baad caysay, qabiil kamid ah Soomaalina waad faanisay. Gabdhuhu Soomaaliyeed waa isku mid islaan yahay Daahira Socdaalay waa isku mid gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaad isleedahay intaad mid cayso aa mid kaleeto ay ku faanin doontaa, horto midda kuu faaniso ku tiraahdo alleilaha qabiilkaas uu caayay garaad xumay u tahay, waa naaga garaad lahayn. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay qabiil dhan ee culumale, ee caamale, ee siyaasile, ee qof walbale inta halkaas soo istaagtay ood kaambeyn ku kaambeyn garaynaysid sidii ninkii awliyaaha oo lahaa jalaabiibaan gashtay oo indhashareeraan xirtay oo gabadha yar iska dhigay isaguna oo investigation sameynaya, marba haddaw haweysto ninka raggaah u haweysto waxa dumarka leeyihiin waa dumar dhinacu laska yahay, waan la ogeynay. Marka lesbiyaanka iyo maxaa la yiraahdaa iyo kuwii qaniisiinta iyo baryaha dambe waa soo badanayeen. Marka awliyo iyo adiga iyo waxaad dambi deen inaad ku kaambeyn garaysaan 24 saac, dad islaameed ood caysaan, ood aflagaadaysaan, ood jaaifaysaan, ood meelaha soo fadhiisataan, bay idiin noqotay dantii, soo maaha? Marka waxaan ku leeyahay Daahir laguma yiraa anigu Daahir, waa kaa bedelo Daahir Socdaalay lagu yiraahdaa. Daahir Socdaalay, gabdhaha aad aflagaadaynaysid, horta gabar habar gidid been ma kuu sheegaa? Nin walba oo gabar habar gidir qaba soo fiiri bal horta gurigiisa tagay. Gabar habar gidir ninkii qaba nimanka waa ka horeeyaa, waa ka horumarsan yahay. Gabdhaha habar gidir nin intay kala tageen ay inta daba ordeen ay yiraahdeen ilmahan iyo biil ilmahan child support iyo sii iyo adduunka kama dhicin, lamana arag. So waxaa garata maaha gabdhaha habar gidir waa gabdha kartile, waa gabdha rag yaqaana, waa gabdha hooyooyina, waa gabdha aqlaaq leh. Gabadhaad faanisay, gabdhana waad caysay, anu gabadhaas waxba ka sheegi maayo. Ayada iyo garaadkeeda hadday kasoo jawaabi weyso ay kasoo hadli weyso cayda gabdhaha Soomaaliyeed la caayay, hadday iyadoo oo joogta madaxtooyadii joogta oo ninkii waddanka la lahaa maxaa dhahdaayto madaxweynuhu u yahay qabo, hadday kasoo jawaabi weyso waa ayada iyo garaad xumadeeda. Laakiin anigu lamid noqon maayo in aad ku kaambeyn garayso gabdho hoostoodii hoose aan caayaya, uf, waa uraayaan oo yaa carfaaya. Warniyo ur in la isku caayo maba u malay jirinba. Oo ninka la yiraahdo Daahiro inuuba dad ur ku caynaayo, Daahiro mawaadan adigu xasuusan harkihii iyo maqaarkii cayriinka ahaaye looga kala baxay, xamar jidiid looga kala baxay, urkoodi muusan ku uraynin, waa adiga dad ur ku caynaaye. Subxaanahu casaa wajalla, naa waad ceebowday. Gabdhaha habar gidiraana kugu jawaabaya islaan yahay waalan ee wax cishta aan lahayn, saasna laguma helo kursi. Haddaad isleedahay kursi ku raadso gabdho aad caysay oo jaaifaysood, uf, waa uraayaan aad tiri. Haddaad isleedahay kursi ku hel, kursi saas laguma helo saaxiib. Weeye badan ood u soo marta kursiga kugu jiray.
ها برقدر إن أي أبقال وريا أبقال يا برقدر وأسرد الشين أيجا أسرد الشي أيجا إسك كاحجة لبدا هذا إسك حتى ويا برقدر يا أبقال إن أتري هذا أبقال أبرقدر يا أبقال أبقال كم واعي ها برقدر كم واعي وريا ويل وحوي النك فقط لك كم تشن الطقو أيجا أسرد الشي إسك كاحجة صباح عقرت معها أبقال لو حكمل شيء كرتيد ها برقدر لو حكمل شيء كرتيد نيكولو هويان لو حكمل شيء كرتيد gabar baa tahay gabar ee waxa sameysaa gabdhaha habar gidir oo leedahay ee maxaa dhahdaayto waa uraayaan malaha gabdhaha habar gidir ayaga rag ku noqday ila raganimadii raganimo adu ma dhahayno gabadha ahayde oo intay ninku moodeen ala sir war waxaan muxuu aha ma nin buu aha markaas dana la yirmaa aha nin buu ma aha naagna ma aha meel u dhaxeey lama yaqaan saalugu yir war ard qaraara ka keenay miya markaa waa qaraartay gabdhaha habar gidir ku qaraare war gabdhaha habar gidir waa ka sharaf badan yihiin war gabdhaha habar gidir oo aad ku qaraareyso xasnooy xasna socdaalay gabdhaha habar gidir oo ku qaraareyso gabdhaha habar gidir ku xataa iskuma ka quuraan inay kula hadlaan waxaa ku soo haray ninka la yiraahdo qeyrlaawe qeyrlaawe in lagu ka aad ku kaambeyn gareyso oo aad tiraahdo habar gidir ragga caayna gabdhaha caay gabar yar u soo dirto islaan yar oo waayeel aad u soo dirto tirada caay gabdhaha adiguna kaambaynka u dhinac kaaga yahay Soomaaha anigu waxaan rabaa inaan maanta Soomaali uga sheego halkaan uga cadeeyo ninka la yiraahdo qeyrlaawe qeyrlaawe ma ahan Soomaali hawiye waa ku qaldameen murusada waa ku qaldameen waxay ku qaldameen waxa la yiraahdo qeyrlaawe waa nin murusada waa nin hawiye waa nin murusada qeyrlaawe murusada ma aha hawiye ma aha waa nin masaay ah waxaa la hayaa cadeymihiisa yaa la hayaa inuu masaay yahay masaay way kursiga hawiye inuu masaay qaato marka oo loogu gurbaan tumo oo la yiraahdo nin murusada haysta murusada ma haysta kursiga murusada waa ku qaldanteen ninkaana waa nin masaay ah masaay way ma fahmi kursigu waa kursi hawiye ma ahan kursi masaay ma aha masaayga u yimid gob Muqdisho u yimid inuu dad gumaado oo gumaadka wada Soomaaliye ka kaca oo iska celiye waxaan kala rabaa halkan inaan in ka ilaado aaw dadkii la laayay oo la baabiyay oo dhamaaday oo guryaha gablanka habruu fadhiyaan oo odayaasha gablanka u fadhiyaan ee ilmaha agoontaan aabaha iyo hooyada lahayn fadhiyaan ee midka ugu yar oo laba bari ahaa aawe xaqoodi yaa loo raacana farmaajo waxa geedku ogtahay qeyrlaawe waxa geedku ogtahay yaad u casisheen yaad u loo eedeeyay ilaad eedeyn been xataa eedeyntii been tahayd xataa laynkama hayo tii been tahayd oo been beenayda ahayd xataa laynkama hayo baarlamaanka soomaaliyeedo aqalka saro muuse suudiyo dadkan adaa dadkoodiye adaa u dhiidhiyo u kacay dadkeeni dhuun raacay noqdeen dadkeeni waxay noqdeen kursi dhiig dhiig kursi dhiig lahay rabaan inay raadsadaan dadkii baaba ay rabaan in ay kursigooda dhiigaha ay ku raadsadaan kursi ay ku raadsadaan ay rabaan dhiiggi dadka bay rabaan kursi inay ku raadsadaan muuse suudiyo dadkaagi ilmahaagi adigii adaa afkaaga ka yiri ilmihii iyo dadkii iyo aad soo banaan baxsatay farmaajo oo aad tiri kaalaya waxaa jira maanta baroor diiq ee aad ku dhex kaambeyn garaynaysay ilmaha iyo dadka wadan maysid adaa muuse suudiyo yiriye muuse suudiyo aaway dadkan dadkii la baabiyay aaway wixii loo haystay farmaaja loo haystaa ee mala xisaabtanta muuse suudiyo miiska ma soo fadhiisiday aqalka sare ma la hadashay ninka yaroo albaabada iska xiranaya hadda kolleyba waa wuxuu yiri wixii soomaalnimaa waa samaynaa yiri maxaa afka in qabtay maxaad uga laadin ugu hadli laadihiin maxaa farmaajo miiska u soo fadhiisin laadihiin maxaad qeyrlaawe u soo fadhiisin laadihiin maxaa la xisaabtankii waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka ilaahdo facebook-ga ummada lagu soo daayay special dhalinyaro islaamo gabdho wiilal wada caytamaay waxay meesha ku soo qoraayaan caytinta ka dhacay waxa ka dhacay war hadii la yiri xukuumadda cidiidan male dowladda cidiidan male laakiin haddii la yiri madaxda ha lala xisaabtamo ma qalad baa madaxda aan la xisaabtano
war madaxdu ayada asagaa farmaajo ballan qaaday maalinkow imaanayay $100,000 aan dhiibaa $100,000 loogamaba fadhiye aaway dadkii agoonta ahaa ilmihii yaryarka saqiirada ahaa hooyooyinkii gablamay aabooyinkii gablamay guryahow yiri waa dhisaa wixii uu ku kaambeyngaraynayay inay been ahayd awalba waa lagaa qofka haddou been badan yahay wax walba iska sheegaaye aaway dadkii la xisaabtami lahaa muuse suudiyow ku aaway boqolkii kun waad sheegtay dadkii waad sheegtay aawa la xisaabtankiinnii oo dadkiinnii ay dadkan la xisaabtami lahaayeen baarlamaanow maxaa afka in haysta maxaad u hadlaadihiin maxaad xukuumadda u soo hor istaajin la'dihiin farmaajo iyo qayrlaawe maxaad u soo hor istaajin la'dihiin maxaad ula xisaabtami la'dihiin dadkan asagaa laayay farmaajaa laayay dadkan qayraa laayay dadkan dadkii qayra iyo farmaajo ay laayeen maxaad u tixgelin iyo aad u raadin weyseen maxaa loo dabageli waayay dabagalkii aaway aaway ilmi wiilashii yaryaraaye askarta ahaayee ku baaba'ay aaway meesha la yidhaha bariire aaway aaway xaqoodii maxaa loo raadin la'yahay maxaa loo dabageli la'yahay maxaa dhacay ma waan dadkii dad u joogin ma waan dadku dad oo ka naxaaya aysan joogin dadkii ma baaba'een intii baaba'day ma waxaa ku darsoomay intii kaleeto oo nooleed ayaguna ma raaceen baarlamaanka soomaaliyeedow maba laga hadlayaba maba la isweydiinayaba 14-kii October oo soobe waa la iloobay umulay noqotay umushu sideediya loo iloobay ilaan umushu hadday dhasho cunuga kaleeto haddana waxay iska gelay howlaheeda kale iska qabsanee marka umulay noqotay 14-kii October umulay noqotay wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi inaysan umul noqonayn been ma kuu sheegay dacwada ugu dambeysa farmaajo iyo qayre waa ku dacwoonaynaa dadkeennina asagaan u haysanaa cid kale oy hooye aaba tiraa askaraanan u haysan nabad sugudaanan u haysan boolisaanan u haysan militariyaanan u haysan maxa cid loo haysto oo aan farmaajo ahayn ma ay jirto farmaajo dadkii halkaas ku dhintay asagaa laayay waxaa igu soo dhacay gabadhii yareedoo maxayd magaceedi Isniino daahiradii ana daaya haystay waxay tiri 200 iyo 50 aa ka dhimatay reheber ma ku kaambeyn garayna 200 iyo 50 reheber ka dhimatay reebli adigu waa istaqaanaana ila tahay xasnoy waa istaqaanaan aqoona isku leedihiin marka anigu waxaan ku leeyahay oon rabaa inaan war ku soo gabagabeeyo baarlamaankan ka war sugeynaa baarlamaanka haddii aad hadli weysaan oo adinku aad 14-kii October aad inta soo fadhiisataan ood madaxweynaha keentaan aad dhihi weysaan warniyahow adaan kula xisaabtamaynaa adaa shalay dadkan waxaa tiri anaa mas-uul ka ahoo mas-uuliyadoodii qaaday waxaa tiri anaa amnigooda sugaaya dadkii aad tiri anaa amnigooda sugaaya dadkii aad tiri anaa mas-uul ka ah xageed ku ogeed dadkii waa baaba'een kumaankunaa dhimatay kumaankunaa dhaawaca daawooyin la siiyey iska dhaaf cunto la siiyey iska dhaaf kuwii dhaawacahaya dhaawici ku uray kuwii dhaawacahaya dhaawici gaajo ay ku dishay lacagaa la aruuriyaa la yidhi nin walba gasaco u qaatay aawa waxaa aruurideen aawa waxaa geyseen mid hadlaaya wuxuu yidhi taabadaan u gudbina taabad waayo taabad soo kii biyaha gadanaayo maaha kii daawadii shal la geeyey kii gatay soo maaha asaga iyo qayre war xaggee waxaa la yihi salaad iska qaban laadaa war salaadii waxay iska qaban laadaa nimankan meesha jooga oo meesha fadhiistay oo farmaajo meesha u fadhiistay oo qayro ku jiro oo mahad baalkii fahd yaasiin ku jiro oo ninka la yiraahdo sakriye ku jiro oo muqtar roobo ku jiro war shabaabka iyo waxa la raadinayo meeshay ku jiraane baarlamaan uu la xisaabtama mase waxa sheekadii soomaaliya oo jirtay oo ahayd ra-iisul wasaaruhu waa aniga anaa difaacaya madaxweynuhu waa aniga anaa difaacaaye guddoomiyaha baarlamaanka waa aniga anaa difaacaaye wasiirku waa aniga anaa difaacaaye maxaa dhahdaayto agaasimaha guud waa aniga anaa difaacaaye nabadsugidda waa aniga anaa difaacaaye sheekadii ahayd soomaaliya ee aa wadaa sheekadaas ma taallo hadeertaan dadaa dhintay dadaa dhaawaca aawe dadkii dhintay kaambeynaad ilaa hadda ku jirtaan ilaa hadda kaambeynaad ku jirtaan farmaajo waa baxday waxaad aaday Uganda waa ku soo ceebowday hal buundiye markaa eber waxaa aaday Ethiopia hal buundiye markaa eber waxaa tagtay Djibouti hal buundiye markaa eber ceebtii iyo fadeexadii kaa soo raacday waaba la ogaaba soo waxaa garta maaha
ceebtii iyo fadeexadii ka soo raacday Soomaalnimo qaranki Soomaaliyeeda ceebaysay adoo shakhsi oo markaas shakhsi Soomaaliyeed oo madaxweyne ahaata laakiin qaranka waa ka tagaysa Britain waa ka socotaa mid kale imaanay qaranki aad ceebaysay farmaajo waa is ceebaysay naagta liiraada idil farmaajo ilaa geeridaada hay maqashiin idil farmaajo waxay tiri dambiil inta loo dhiibaa la yiri ord soo tuugso tuugsigiina waa loo diibay cid wax ku siinaysa ma laha liiday garaar heer farmaajo horta halkaasaad ba iyo hoog ay kaa soo raacday ciidanna waa lagu diiday ciidanku raacaa ma leh nin dagaalkula galaa ma leh nin walba qabaa'il uu ka soo jeedaa nin walba qabaa'ilkiisa cishtay ciidan soomaaliyeed oo militariyaho la yaqaano meel jooga ma jiro af intii aad dishay intii hambada ahay oo kasoo hartaad rabtaa inaad haddana layso waxaa tiri ciidan dagaal la qaada adduunka intee laga arkay dagaal la qaada oo la sheegay minis waa wuxuu u sheegayaa ciidamada kale meesha loo socdo u sheegaa uu leeyahay hubka ka qaata ayagana meesha lagu laayo hadhowdina dhac jira angalo soo gala waa ku kaasaa ilaa sakriya joogee waa lagugu fahmay farmaaj haddaad isleedahay aqli yaa leedahay I don't think haddaad aqli leedahay saa inaad u dhaqmi laheed inaad saamba aad u dhaqmi laheed ila ma ahane aqli aad leedahay oo aad ku socoto maanta ma jiree dadaa ku hoggaaminaya oo ku wade dadka ku wada oo ku hoggaaminaya haadaan yay kaa ridin soomaali shala ayagaa kuu bannaan baxay dadka looma bannaan bixin dadka looma sacabtumin adaa lagu sacabtumay adaa lagu doortay lama dooran qayre lama dooran mid kale dembigu soomaali maanta ka dhaca adaa hooyay aab ay ku tiraa adaa ka mas-uula aday mas-uuliyaddu ku saaran tahay soomaali aday ku dooratay soo waxaa garata maaha waxa la sheegoo leeyahay waxaa loo duugaa iyo waxaa la sameeyaa iyo farmaajo nin fiyow maahid nin fiyow haddaa tahay dadkii aad ogeed ee muqdisho joogay ee adigu inta u soo baxda aad tiri xarooda rabitaankiina la igu doortay adinka rabitaankiina aa la igu doortay ee waxaan inka codsanaa inaad xarootaan ee inta warkaaga maqlay edeb iyo akhlaaq inta u xarooda guryahooda u aaday jawaabtoodu ma waxay noqotay inaad jawaabtoodii siiso jawaabti waxaa ku siisay inaad 1000 qof ka disho 2000 ka dhaawacdo dhaawicii iyo dhimashadiina la kala aqoon waayo ee maanta dhaawacoodii farmaajo hal maalinaa tagtay dhidhidhi inta tiriyaad dhiig yar soo shubtay waa aad soo noqotay maalinkaa kugu dambaysay ka bacdi xataa isbitaalka ma tagtay maatada iyo marasta taalla iyo ilmaha yaalla qayr laawe waa adigii bigjar ka dhacdhacdhac isku masawiraaye markii turki loo qaadaaye loo qaadaaye dhaawici loo qaadaaye adiguna turki ma wacanine turki thankyou so much waa ku mahadsan yihiin adigu ma adan wacanine ayagaa falanteer la u yimide waa adigii isku masawiraaye igu masawira masawirka iskala daba ordaaye maxaa hadda keenay inidna aadin isbitaalada buuxa ee baaba iyo burburku ka jiro oo daawola-aantu ka jirto oo gaajadu ka jirto oo oonku ka jiro oo wax walba ka jiraan maxaa u aadi weys ma ii sheegi kartaa because soomaaliyaan ka dhalanay waxaa isleedaha waa la iloobaa laakiin dadkan dadkoodu ma iloobi doonaan ilaa iyo laga helo dadkaas wixii dilay iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ogaa iyo wixii maxaa dhahdaayayto meeshay ka timid ogaa wallaahi iyo billaahi itulla inaan la daynay arrintu waa arrintii ninka la yidhaahda qalbi dhagax soomaali hadday ilowda qalbi dhagax annagu iloobi mayno qalbi dhagax ilaa iyo maalintii qalbi dhagax aad soomaali inta nin soomaaliyeed ee qarankii soomaaliyeed hoos joogay ee mujaahid soomaaliyeed ahaa ee u soo dagaalamay dhulkan ee dhulkan difaacay aad inta qaadaad u dhiibta amxaaro ma waxaan kaa sugaa marka dadkii aad ku laysay sooba aad ku laysay inaad sheegta miyaan kaa sugaa kaama sugaay meeshad asaga marsiidata ayagana inaad marsiido laakiin qalbi dhagax iyo ninka la yiraahdo iyo dadkii 4-17 October isku meelay yaalaan labadaba caddaynteeda lagaa rabaa baarlamaanow aawe arrintii qalbi dhagax xaggey ku dhammaatay xaggey ku biyo shubatay eber noqoto iyaduna kaambeyn kale noqoto hal bundiyo markaa eberay noqoto iyaduna ma ku kaambeyn garaysan iyadana kaambeyn kale noqoto war aawo dadkii qalbi dhagax waxuu hadla oo ka kaca fadhiga oo aan isgarabsanno oo aan dowladdan ridno dowlad maaha midaano shacabkiiyay gadane shacabkiiyay cune dhiiggooday rabtaa inay quudato aan iska qabanno
أفرتين نهرتنا وحير بتاعنا إثيوبيا نجادته كينيا إلا نجادن ما يسوى وحنا نقفلي ما يسوى واندنا نجادن ما يسوى وحنا نقفلي ما يسوى وانا نجادن هاد هدي كينيا نجادن واندنا نجادن لكن إثيوبيا نجادن هو إثيوبيا أنصحن أقرأ مرك أيضا نهربتون نجادن إيش نكية قرن كها إيه علن كيس هوست تلقو قوي اللي قدي لي إيه اللي قرا عن يو النحى نكى وادت قلته وادت قلته دت قلته أنا سك قبرنه دت قلته واي يان لجن نوجين لايف كا يان لجن نوجين إن إذا عذها يان لجن نوجين قفل بهلا هلا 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 جو عايو وحيل ربه هلا جاشي جو وحيل ربه هلا جو يراده فلنتيرا نو أحي إن لا عايو إن وحيل بلا يراده أنا وعد متشايفين عدنا ما أنا عاين عدنا وحبة كما أنا شيجين حل حساب تناوضا حكومة إن لا حساب تمو حكومة إن يكانتو دت كي دشي مال أيكو صار شيكتو دت كي دت كودا إن لهلو إن لا ماشي لا مري لها مرن كي لا مري لها إن لهلو أنا وكهلا هنا دت كي أقعد بيرسونال أقعد أو بيرسونال هان أيكو دولد إسكوتشي دولد دت كي كم حكتان فرماشنا دت كي كم حكتان فرماش هو مدحويني الصوماليات واي asaga dambigaan keenay asaga aan laga rabaa inuu soo cadeeyo meeshii dadkan ay ku baabeen ay ku leedeen inuu soo cadeeyo asaga laga rabaa baarlamaanka la xisaabtan aan uga fadhinaa baarlamaano ma yeeshe in la xisaabtan tan farmaajo mayo magano diide oo lamidna xisaabin farmaajo lamid aad noqonaysaan adinkuna lamid aad noqonaysaan wixii ninka la yiraahdo dhiibay waa adinka ay lamid noqonay ninka la yiraahdo aqalba dhagax diibay waxay lamid noqonay inaad adinku dhiibtirood raali ka tihiin waxay lamid noqonay 14kii October inaad adinku raali ka ahayseen ay lamid noqonay waa ino britole insha Allah bismillaah kariim qayra in rajayna wixii hadda ka dambeeya wixii aad aan sugno oo aad iga sugtaan waa proof cad iyo baarlamaanka oo hadla baarlamaanka hadda uu hadli waayay bartas barlamaanka oo ka bilaabayna. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Hal buundii markaa ebir.